wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Ciise Cali Subag ayaa maanta Arbaca shir gudoomiyay shirka golaha amniga kaasoo toddobaad walba maalintii lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan ayaa toddobaadkan waxaa looga hadlay xaaladaha amni ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo u diyaargarowga howlgallo lagu furayo wadooyinka u go'doonsan xarakada Al-Shabaab ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota dowladda UK oo taageero dhan waliba ay siiso ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, ciidamada AMISOM, taliyaha ciidamada booliska dowladda Soomaaliya, taliyaha militariga ee deegaanada koonfur galbeed ayaa lagu go'aamiyay in la qaado howlgallo ka dhan xarakada Shabaab. wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Ciise Cali Subag ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan la wadaagay in amniga deegaanada dowladda koonfur galbeed uu yahay mid wanaagsan, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka koonfur galbeed iyo kuwa AMISOM ay wadaan howlgallo ka dhan xarakada Al-Shabaab. Deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo dagaalo dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM iyo daraawiishta koonfur galbeed iyo Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. xilliyada qaarkood ayaa deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxa ay martigeliyaan dagaalo, qaraxyo iyo dilalka qorsheysan kuwaas oo inta badan mas'uuliyadooda dhabarka ay u ritaan xarakada Al-Shabaab.